السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maanta waxaan idin hayaa qiso aad u qiiro badan taasoo ah gabadh Sacuudiyada oo ku dhacay cudurka kansarka ee dhiigga raaca taasoo markaa ay dalbatay qof caawiya ayaa waxay u tagtay xafiiska laga dalbado dadka shaqeeyaasha ah taasoo markaa loo helay gabadh u dhalatay wadanka Indonesia. gabadha ay ku soo hagaagtay gabadhani waxay ahayd gabadh aad u akhlaaq iyo diin u saaxiib ah. ilada kaliya ay lahaydna ay tahay inay waqti badan qaadan jirtay marka masqusha ay gasho. gabadhii guriga lahayd ayaa waxay u fiirsatay waqtiga badan ay shaqaaleedu ku lumiso masqusha dhexdeeda. kadib markii toddobaad ka soo wareegay joogitaankeedii, shaqaaladana ay maalin maalmaha kamid ah u yeedhay oo ay weydiisay sababta keentay inay waqti dhan ku dhex qaadato masqusha. halkii laga filayay inay si caadi ah ugu jawaabto ayaa miskiinadii shaqaalada ahayd ay oohin la fadhiisatay ayadoo ilmadu ka qoysay maradeedii. gabadhii ayaa waxay si naxariis leh u weydiisay sababta ay la ooyeyso. jayradii ayaa waxay ku jawaabtay waxaan umulahay 20 maalmood oo kaliya. ayagoo markaas umulay ayaa waxay la soo hadlay xafiiskii shaqaaleysiinta jayriyadaha oo aan ka diiwaan gashanaa. kadib markii aan ajiibay shaqadii oo fursadda aan ka faa'iideystay waayo baahi daran ayaa i haysay. sababta aan musqusha waqtiga badan ugu jiraana waxa weeyaan markaan wax yar joogaba naasaha ayaa ay darara kadibna caanaha ayaan iska soo lisaa. markii ay gabadhani ogaatay arrinkan ayadoon cidnaba u sheegin ayay judhiiba tigir diyaaradeed oo duulimaadkii ugu horeeyay ayay u jartay jaariyadii waxayna gacanta ka saartay lacag u dhiganta intii 2 sano ugu shaqayn lahayd. dabadeedna intay u yeedhay ayaa waxay ku tiri waa kan mushaharkaagii aad qaadan lahayd 2 sano ee soo socda. soco u tag ilmahaagii naaska ku duu oo dariya 2 sano markay ku dhamaadana igu soo noqo oo shaqadaadii waa ku diyaar. marka aad timaadana igala soo xidhiidh nambarkaygan. markii ay duushay shaqaaladii ayay gabadhii waxay u tagtay dhakhtarka si ay u ogaato heerka uu marayo xanuunkii dilaaga ahaa. balse waxa lama filaan noqotay inuu markuu dhakhtarkii uu ku sameeyay baaritaan uu ka waayay xanuunkii. dabadeedna mar labaad iyo mar saddexaadba uu ka baadhay haddana uu ka waayay. waxa kale uu saaray baasha lagu baadhay ee shucaaca. natiijaduna waxay soo baxday eber ama xolaan. kadibna waa uu yaqiinsaday inay ka bogsatay xanuunkii. waxaan u weydiiyay dawada ay qaadatay ee ka kaxaysay xanuunka waxayna jawaabteedu ay noqotay inuu nabigeena yiri naxariis nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee sadaqada ku daweeya bukaankiina. waxaana halkaa inooga muuqataa in sadaqadu ay tahay wax aad iyo aad u cajiib ah. qofku hadduu sadaqa la baxana waxay ka badbaadinaysaa dhib iyo shar iyo dhibaato ku soo socota. waa maxamed sharaf oo idin soo diyaariya mar walba wuxuu naftiisa la jecel yahay idinkaba taasoo aynu ku badbaadayno if iyo akhraba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.